Teacher Dhega-Adde oo idin leh ku soo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada. Maanta casharkeena waxa uu noqon doonaa ama aan ku soo qaadan doonaa wax lagu magacaabo pronoun ama af Soomaali ahaan haddaan dhigo wax la yiraahdo magacuyaal. Magacuyaal muxuu yahay? Imise ayaa loo qaybiyaa? Sidee ayuuna u kala baxaa? Qaabkee ayaana loo isticmaalaa? Intaas oo dhan waxaan ku soo qaadan doonaa casharkeeni oo mar kale iyo barnaamijkeeni waxbarashada. sida qaacidada idinka muuqata ayaa waxay tahay pronoun ama pronoun magacyaalku waxa uu yahay is a word waa eray that can be used kaasoo la isticmaali karo in a place of a noun. Booskii magaca ayaa la isticmaali karaa. Magacyaalka sidiisa waxa uu yahay waa eray loo isticmaali karo booskii magaca. Sida ay meesha nooga muuqato waxa inoo yaalo 7 pronoun ayaa inoo yaala ama 7 magacuyaal. 7daas magacuyaal ayaan rabnaa horta micnahooda guud inaan ogaano. Midka ugu horeeya qaybtan waxa lagu magacaabo oo meesha inoogu qoran subjective pronoun ama magacuyaal horgala ah. qaybtan waxaan dhihi doonaa ilaaha dusanmaya dhihin objective pronoun ama magacuyaal gadaalgala ah. waan baran doonaa magacuyaal horgala ah ama magacuyaal gadaalgala ah waxa loola jeedo. waan qaadan doonaa 10 dhab ayaan ku qaadan doonaa subject waxa la yiraahdo iyo object waxa la yiraahdo insha Allah. marka erayadan micnahooda aynu horta fahamno. erayga ugu horeeya waxa uu noqonayaa I waxa loola jeedaa aniga. marka aad rabtid inaad jumlad dhisto oo adigu aad ka bilaabayso ama adigu aad iska hadlayso subjectiga aad isticmaalayso waxa uu noqon doonaa I. subjectiga xig waxa uu noqon doonaa we micnaheedu ay tahay anaga. sidoo kale waxa meesha inoo yaala subjectiga oo ah you micnaheedu waxa ay noqon doontaa laba mid baa u fasiri kartaa. you marka waxa dhihi kartaa adiga oo hal qof ah waad u fasirin kartaa. marka waxa loo fasiri karaa adinka oo dad badan ah. taasi waxa isla markaas lagu kala saari doonaa waxay tahay magaca ka daba yimaada. tusaale ahaan haddii anigu aan dhaho you are a boy adigu wiil baa tahay markaasi waa singular ama waa shakhsi kaliya aan la hadlaya. laakiin haddaan dhaho you are boys adinku wiilal baa tihiin macnaha yuudaas markaas meesha waxay ugu jirta waxay tahay waa jamac. aynu ka sii socono subjectiga xig waxa uu yahay wax la yiraahdo they micnaheedu waxay tahay iyaga. sidoo kale subjectiga xig waxa ay tahay he isaga. waa qof rag ah ayaan ka hadlayaa oo isaga ah af Soomaali ahaan. she marka maxay tahay iyada. waa qof dumar ayaan ka hadlayaa. she maxaa la yiraahdaa iyada ayaan ka hadlayaa. sidoo kale it ayaa ku soo haray. ereygaas it waxa lagu magacaabo ama loo fasiri karaa waxay tahay iyadana waa aad u fasiri kartaa isagana waa aad u fasiri kartaa. waxaana loo isticmaali doonaa wax la yiraahdo impersonal pronoun ama magacuyaal aanan dad ahayn ayaa loo isticmaalaa. qaybtan korodhan aan soo sheegno waxa la yiraahdaa waa personal pronoun. marka laakiin la yiraahdo it loo yimaado waxa lagu magacaabaa impersonal pronoun. sidaas la mid ah they personalna waa ay noqotaa impersonal waa ay noqotaa. ama magacuyaal dad ah way noqotaa. sidoo kale magacuyaal dad aan ahaynna waa ay noqon kartaa. marka haddaan sii gudagalno magacuyaalada waxaa loo kala saari doonaa ilaa 3 qaybood ayaa loo kala saari doonaa. 3 qaybood loo kala saaraya waxay tahay waa first person, second person iyo third person. first person waxa loola jeedaa waa the person speaking. first person waxa la yiraahdaa waa the person speaking. waa qofka hadlayo ayaa waxa lagu magacaabaa first person. waxa noqon kara oo kaliya 2 pronoun ayaa noqon kara. labadaas pronoun waxay yihiin waa I iyo we. labadaasi ayaa noqon kara first person. I haddaad tiraahdo aniga adiga baad iska hadlaysaa waa qofka koowaad ee hadlaya tahay. haddaad tiraahdo mar kale we haddaad tiraahdo mar labaad haddana adigan kama maqlid waa aad ku jirtaa. marka sidaa awgeed I iyo we labadaas waxaan leenahay waa first person. you ayaa ku soo hartay. you ayaa waxay tahay iyaduna waa second person. second person maxaa laga wadaa waa the person being spoken to. waa qofka lala hadlaya. inta ka soo hartay markaasi sida they iyo he iyo she iyo it intaas waxa la isku yiraahdaa iyaguna waa third person ama dadka saddexaad. dadka saddexaad waxa loo maxay yihiin waa person being spoken about. waa person ama waa shakhsi being spoken about oo laga hadlaya. maxay tahay markaasi dad hadlaya qof lala hadlaya iyo dad laga hadlaya. saddexaas ayaa pronouns loo kala saartaa. marka haddaynu sii gudagalno ama sharaxaad ka sii gudbeyno waxay tahay I waa subject baan dhahnay. objectigeeda waxa uu noqonayaa ama gadaalgalaheeda waxa uu noqonayaa me. I markaad dhahayso waxay tahay subjectiga waa adiga qofka ficilka sameynayo ayaa adiga ah. me markaad dhahaysana waxay tahay
وقفك فعلك كل عيو أياد أذيبو تهاي فعل سمايها مركاد أذيبو آتهاي جملتنا أدرت إن أدرسه وإن أتكبل لوضع وإن أتكبل لوضع حدي فعلك أذيبو أو كوكو دعي مي أياد استعمال إسا subject وحالي هذا is the doer of the action وقفك فعلك السماينيو object الحالي هذا the receiver of the action وقفك فعل كدعي أما فعل هله أي وحالي هذا object مركا I أو أنيقة subject مركا يتهاي قدال مركا آديس محيكو آديس أما أي نقن دونتا me لبضا ضوا اسكو معلو أنيقة إيو أنيقة واي فرق ودحي لكن محوي هاي أنيقة دان I مركا استعماليسو وحاد هاي فعل سماعي me مركا استعماليس لكن محو نقنيا فعل كدعا آياتها أما أفكار عربي وحلو يلادو فاعل iyo mafcuul bihi ayaa la kala yiraahdaa waayahay we oo annaga markii annaga ficilka aan sameeynayna waxaan isticmaalaynaa wax la yiraahdo we hadii annaga ficilku dhicii uu yahay ama ficilka annaga nagu dhacayo waxaan isticmaalaynaa us waayahay you oo adiga ama adinka waan soo sharaxay you qof markuu yahay mar walba waxay ku xiran tahay magaca ka daba imaanayo hadii magaca ka daba imaanayo وجمع يهي يوداس وحلا فصيريا أذنك هذه مجع وكذا بمعنى يقول يهي singular أما هل شخص يقول يهينا وحلا فصيريا أذيك مركا يو هذه هرج جليسو هذه كذا جليسو هو اسكوميتكي لا هل قاب أي ولا قادر يسا أو يو أي ولا قادر يسا ويا they أو إيجا مركي كذا أنجينا يمحي نقونيسا them أي نقونيسا markay they tahay waa dadka ficilka sameeynaayo themna markay tahay waa ficilku dhicihi ama dadka ficilka ku dhacayo he oo isaga waa subject ama qofka ficilka sameynayo hadii uu yahay qofka ficilka ku dhacayo muxuu noqonayaa him ayuu noqonayaa waayahay she ayaa ku soo hartay oo iyada waa qof dumar she markay iyadu ficilka sameynayso she baad leedahay markay ficilka iyada uu ku dhacayo waxaan isticmaalaynaa her sidaas la mid it oo iyada markay ficilka iyadu sameynayso it baan isticmaalaynaa markuu ficil iyadu ku dhacayna it laan isticmaalaynaa labadu waxaan ku kala ogaan doonaa casharada dambe ee soo socdo muhiimada aan ka raaw casharkan waxay tahay in aad micno guud aad ka fahamto oo jumlad markaad rabto in aad dhisto in isla markaasi erayadaasi aadan ama si fiican aad u fahantaa ama aysan ka hoos bixin mar walba erayadan waxa laga rabaa cashar walba aad soo qaadato wuxuu xiriir la yeelan doonaa casharka kale oo xiga waayo casharka koowaad hadii aadan fahmin casharka labaad waxa suuragal in aadan fahmin marka sida awgeed markii jumladaha la dhisayo kale waxa muhiim casharadii hore inaad soo akhriso si fiican aad u soo fahamto markii casharka adigu aad fahamto ayaa suuragal ay ku tahay in casharada xiga aad isla markaasi la qabsan doonto waxaan filayaa in aad casharkeena maanta aad si fiican u fahanteen aadna si fiican u dhuuxdeen markaana aan u sii gudubno qaybteena su'aalaha si aan u ogaado in aad casharka fahanteen iyo in kale fadlan waxaan idinka codsanayaa in aad isku soo daydaan su'aalahan in aad ka soo jawaabtaan muhiim ma ahan in aad soo wada saxdo dhammaan laakiin isku dayga ayaa mar walba muhiim wixii adigu aad qalado waa lagu saxayaa wixii aad saxdana waa lagu hambaleynayaa aad baad u mahadsantihiin ku soo dhawaada markaana qaybteeni su'aalaha qormadan yar ee halkan ku qoran waxaad ka soo saartaa inta magacyada ku jirta kadibna waxaad u kala saartaa subject pronoun iyo object pronoun. I and Ollie paid a short visit to Asha as she is married. We took some gifts to her. Asha's husband is called Abdi. He is handsome and rich. Both of them graduated from a university in Mogadishu. It is called Al-Imr International University. She was happy and said to us, "You are good friends." waxaan filayaa in aad fahanteen aadna ka soo jawaabi doontaan casharkan mid ka xiga inta aynu ku gaarayno waxaan idin leeyahay amaana Allah wax barasho horumar leh